qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka madaxda maamul goboleedyada ee ka furmay magaalada Kismaayo. Saabir Cabdiqaadir Honesty ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo. Iyadoo magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland uu ka soconayo shirka wadatashiga dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa shirkaasi soo dhaweeyay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacayga waxa la yiraahdaa Cabdullaahi Maxamed Cabdi, gudoomiyaha xogeenka degmada Kismaayo dhinaca amniga ayaan ahay. Insha Allahu Ta'ala maanta waxa ka socota xaflad soo dhaweyn ah oo maamul goboleedyada lagu soo dhaweeyay shirka oo uu fidiyay goobishiisa fidiyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Shirkaas oo magaalada Kismaayo maanta ka dhacaya haddana waxaa nooga warantaa bal ka waran dareenka ku aadan iyo shucuurtaada sida shirka qabanqaabadiisu ay socoto. Maxaa soo aragtaa shirka ka soconaya magaalada Kismaayo? Insha Allahu Tacaala shirka qabanqaabadiisu waa arkaysaan waxay ilhaysa ilaalmo ka dhan aad iyo aad ayuu shucuurta dadweynaha magaalada Kismaayo ay u kacsan tahay. Waana soo dhaweynaynaa googashaag nabadeed uu fadiyay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Insha Allahu Tacaala madaxweynaheena waa madaxweyne Soomaaliyeed oo haddana gogol nabadeed mar walba ku baaqa. Allahu Tacaala shirkan waa shir nabadeed, mana aha shir dad lagu ataagayo ama qof wax looga dhibaateynayo. Waa shir Soomaaliyeed oo maamul goboleedyadu ay leeyihiin oo nabadda Soomaaliya lagu baaqayo oona lagu sii horumarinayo nabadda Soomaaliya. Waxaan dhihi lahaa dadka ka maqan ama dadka siyaabaha qaldan u fasirta inay ku soo dhawaadaan, aynu ku soo biiraan shirka. Wabillahi tawfiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Haddaba dadweynaha kala gedisan sida ay aragtidooda tahay shirka ka soconaya magaalada Kismaayo? Anigu waa Cabdi Yaasiin Muuse, waxaan ka tirsan ciyaalka xaafadda Calanley, dhalinyarada xaafadda Calanley. Waa soo dhaweynayaa shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo annagoo dhalinyarada reer Kismaayo iyo gaar ahaan xaafadda Calanley. Waxaan ugu baaqayaa in nabadda iyo sinaanta iyo laga shaqeeyo Soomaaliduna isku tiirsanaato. Shirkan aad buu annaga muhiim noogu yahay. Waxyaabaha islaada muhiim buu u yahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Soomaalida inay sii horumarto, horumar ku tilaabsato. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Soomaali Cable adigoo ku bilaabaya magacaaga. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga Aamina Shukur Ibraahin. Waan dhowahay, aad baan u faraxsanahay. Waxaan ahay gudoomiyaha xaafadda Farjanno. Waad u jeedaa farxadda naga muuqata, rareynta naga muuqata. Aad iyo aad baan dareen fiican uga warbixinayaa. Waan faraxsanahay. Waa hoygi nabadda, waa Jubbaland State. Waxyaabaha is leedahay waa lagu guuleysan doonaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Aad iyo aad baan farxad uga filaynaa. Wax fiican baa kasoo bixi doonaa, miro dhal fiican buu yeelan doonaa. Soomaaliya way isku tiirsanaan doontaa. Wax fiican baan ka rajaynaynaa. Sideed u aragtaa shucuurtaada gaarka ah ee ku aadan shirka magaalada Kismaayo? Dareenkayga waa kacsan yahay. Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa. 114 ku salaamaynaa magaalada Kismaayo. Waan ku soo dhaweynaynaa madaxweynayaasha. Aad baan u jecelnahay inay imaadaan, barwaaqana ka filanaynaa. Dareenkeenaga aad buu u kacsan yahay. Waxa weeye si fiican baan u soo dhaweynaynaa. Waan madaxweynahana Maxamed Axmed Islaam nabaddii buu ka taliyaa, nabaddu u imaaday. Nabadda waan ku soo dhaweynaynaa. Wax fiican inay ka soo baxaan baanan rajaynayaa. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soconaya shirka wadatashiga dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa shirkaasi inuu ka soo bixi doono guul, sida ay sheegeen madaxda maamul goboleedyada ee shirka uga soconaya magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee falanqeeya siyaasadda dalka Soomaaliya ayaa qaba in shirkani uu dhibaato ku yahay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina uu ka soo horjeedo dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya uu yaallo. Walow madaxda maamul goboleedyada ee shirka uga soconaya magaalada Kismaayo ay xaqiijiyeen in shirkani uu guul u soo hoyin doono ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina aan looga hadlaynin wax ka baxsan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Saabir Cabdulqaadir Rusami, Saabir Honesty, Telefishinka Soomaali Cable, Kismaayo.